عسكري كابتن سن عيدام دولادا صوماليا ايا درول موتا بجاج لها وحو ماانتا كدلي اسغويسكا ترابون كدق مدى هودان اي مغالا دا مقدشو حسن يرا ايا ورك النفافان ايا وران نرا دا ايا كسو بحا ايا عسكري كابتن سن عيدان كدولادا صوماليا وبرقن نمدى ماانتا درول موتا بجاج لها كدلي اسغويسكا ترابون كدق مدى هودان اي قبل كبنادر dil kan ayaa sida wararkan ku heliino yimid kadib markii asgariga dilka geystay ee drawalka uu muran soo kala dhaxgalay hayeeshe markii dambe oo dhowr xabadood madaxa ugu dhiftay isagoona goobta ku geeriyooday dad goob joogayaal oo la hadlay dalsan ayaa waxay u xaqiijiyeen in asgariga ka dambeeyay falka dilka uu goobta si degdeg ah uga baxsaday isla markaana waxa halkaas marxuumka geeriyooday ee la dilay goobta ka qaaday meedkiisa dhalinyaro kale oo goobta ka agdhabeed xilliga uu falka dhacay magalada muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay dhirarka loo geysanayo dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaan bajaajta iyadoona dhowr jeer oo hore dhirar loo geystay dhalinyaro mooto bajaajta uu ka dhashaday bannaanbax xoogan kaas oo muqdisho in saacadaha horeeyay waxaana mudaharaadii xoogan uu bannaanbaxaas u dhaliyay asgari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dil u geystay darawal mooto bajaaj la ahaa iyo wiil la socday waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir mudan yariis uu ballan qaaday in gacanta lagu soo dhigi doono asgarigii ka dambeeyay falkaas dhawaan ka dhacay isgooska hurwadaaga ee magaalada Muqdisho waxaana uu ballan qaaday in asgarigaas gacanta lagu soo dhigi doono hayeeshe wiilitaas aysan dhicin maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday in lagu eedeeyay inuu hubka u geyn jiray Al-Shabaab sida warbixintan uu hayo wariyaha Ahmed Addo Addo Abdulle Ahmed Arab ayaa waxaa loo haystaa in uu Al-Shabaab u geyn jiray hubka noocyadiisa kala duwan iyo waliba rasaasyo kala duwan oo Al-Shabaab iyo waliba ciidamada dawladda federaalka iyo waliba ciidanka amniga inay gacanta ay ku dhigeen xilli la sheegay in uu ka dambeeyay ama hay'adaha ka howlgala magaalada Muqdisho ay baaritaano ay ku sameeyeen isla markaana ay ku soo fashiliyeen sida la sheegay howlgallo baaritaano ah iyada oo xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sidana loo soo gacan geliyay 17-ka bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka xilligaas oo sidoo kalena xafiiska garsoorka ciidanka ay weydiisteen in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe si halkaasi maxkamadeyntiisu ay u bilaabato dhowr cisho kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda kiiskan 30 Abriil ee sanadkan ayaa maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa ay ballamisay dhageysiga dacwadda waxaana xulligaas loo yeeray ama looga yeeray fadhiga dhinacyada ay quseyso arintan hees waa xafiiska xariirinta ciidanka qalabka sida ayaa waxaa la sheegay in oo isaga oo kaashanaya hay'adaha baarista ayaa waxaa u fariistay dacwada uu ku soo bandhigay eedeysanaha 6 ilaa 7 jirka ah waxaana sidoo kale maxkamadda la sheegay inuu weydiistay jiritaanka mid ka mid ahaa eedeymihiisii iyo inuu Al-Shabaab uu geyn jiray hubka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa sheegtay in muddooyinka u dambeeyay ay baaritaanadaas ay ku socdeen toddobaad kadib maanta ayay maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa ay go'aaminsay in eedeysanaha waxaana eedeysanaha Cabdu Cabdulla Axmed Carab lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah sidaasi oo waxaa maxkamadda u sheegay gaashaanla sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay dib ay u dhigtay maxkamadda ayaa la sheegay in ay ka digtay iibinta hubka qarsoodiga ah iyada oo la sheegay in ay dembiyadaas ay culculus yihiin loogana digay dadka soomaaliyeed in ay ku kacaan iyaga oo hubka u iibgeynaya Al-Shabaab wafdiga kala socda dalalka Masar iyo maamulka Somaliland ayaa dhowr kulan waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaas Muqtar Cali Xuseen ayaa warkana faafaynaya wafdi uu hoggaaminayo wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Masar oo qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika Ambassador Xamdi Sonad Lusa ayaa shalay galab kulamo la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Bihi Cabdi iyo madax ka tirsan maamulkaasi
wargeyska mabtada ee kasoo baxa magaalada Qaahira ayaa waxa maanta uu qoray in madaxweynaha Soomaaliland uu ka hadlay qabiladaasi uu sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadaasi wafdigaasi oo muhiim u ah dhismaha iskaashiga labada dhinac gaar ahaan xilliga uu madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifatax Al-Sisi xilka meertada ee gudoomiyaha ururka Midowga Afrika ee EU uu hayo waxa uu intaasi ku daray inay doonayaan inay Masar iska kaashadaan dhinacyada xanaanada xoolaha kalluumaysiga beeraha tacliinta iyo caafimaadka sidoo kale wafdiga Masar ayaa waxa ay markaasi kulamo la yeesheen wasiirada caafimaadka khayraadka kalluumaysiga iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyagoona ka wada hadlay iskaashiga wadajirka labada dhinac wafdiga waxay kaloo markaasi booqdeen jaamacadda Hargeysa maktabadda Hargeysa iyo carwada caalamiga ee bugaagta Hargeysa iyagoona madaxda ay markaasi la kulmeen ay ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa iskaashiga iyo tacliinta dhinac kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika Ambassador Xamdi Sonad Luusa oo markaasi socdaalkaasi ku heliyeen danjiraha Masar u jooga Soomaaliya Maxamed Nasar iyo ku-xigeenkiisa kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda Masar u qaabilsan Geeska Afrika Ambassador Kariim Shariif waxay markaasi kulan la qaateen jaaliyadda Masar ee ku nool Soomaaliland oo ay ka wareysteen xaaladooda caqabadaha haysta iyo markaasi iyagoo ugu hambalyeeyay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa howlgal ciidan waxa ay maanta ka sameeyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan deegaanada Awdheegle Mubaarak iyo Janaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta dawladda waxa ay sheegeen in ciidamada dawladdu ay ku hawlan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sida ay warka u dhigeen saraakiishaasi ciidamada dawladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegeen in ciidanka dawladdu ay dhawaan Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka bariire oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose isla markaana ciidamada dawladdu ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa maanta waxaa xilalkii kula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geel oo dhawaan xilkaas iska casilay iyo wasiirka cusub ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Khayre oo ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeyhe munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xilka wareejinayay ee hore Daahir Maxamuud Geel waxaana uu ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilkaas hayay waxaana hadalladiisa ka mid ahaa waxaa sharaf weyn ii ah maanta oo halkan aan isku nahay wasaaradda warfaafinta in aan xilkii wasaaradda ku wareejiyo halkay Maareeye waxaan u rajaynayaa guul intaa ka hor waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaarihiisa xasan cali mudane xasan cali khayre runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo heykalkeeda wax ka bedelo wax kasta oo qabsoomay ilaahayna waa uga mahadcelinaya dadkii soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyeen waa uga mahadcelina waxaan aaminsanahay dadka soomaalida maankooda kama dhammaan curisku maaxda maskaxdoodana ma gurin murugoodana ma gurin inay wax badan qaban karaan ay qabsan karaan aaminsanahay wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu maalmarsiin doono oo waqtigu ka gaarin Daahir Maxamuud Geel ee wasiirkii hore ee warfaafinta oo munaasabadii xil wareejinta ka waramayay waxaa kaloo isaguna munaasabadaas ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxaa isagana hadalladiisa ka mid ahaa waa uga hambalyeynayaa wasiirkeenna hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneyd ee uu ka qabtay muddadiisa ku dhawaad sanadka ahayd ee uu joogay xilka hayay anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray markaa waa muuqan runtii raadadka uu kaga tegay wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaraduba horumarka ay gaarsiiyeen waxaa kaloo soo dhoweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaradda ayna ku cusbayn oo markii Daahir Maxamuud Geel booska lagu baneeyay arrimo shaqsi ah oo la soo gudboonaaday awgood waa fikirnay waxaan nidhi kaalinta ayaa buuxin karay waxqabadka midhadhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ay xukuumadda nabad iyo nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd
ya dhawaaq dheer ku gaarsiin kara bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhin mushawinta Soomaaliyeed madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen waxa markiiba uu soo booday maxamed cabdixayir maareey oo nin codkar ah halyeey ah halgamaa ah waayarag waa 20 sanadood ee u dambeeyay aynu dawladnimada dhisanay umada Soomaaliyeed halkay maraysay codkaasi waxa uu u dambeeyay warbixintii wariyeena Abukar Sharab markana hadii aynu eegno dhinaca dibadda wararka ugu waaweyn ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyooday tira 30 qof ku dhawna waa ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay dalka Pakistan qaraxa ayaa lala beegsaday meel goob lagu ciibaadeystaa oo ku taala magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Lahore iyadoo ugu yaraan 9 qof ay ku geeriyoodeen halka 24 kalena ay dhaawacyo soo gaareen qaraxyada ayaa u muuqday mid lala bartilmaameedsaday gaari ay lahaayeen booliiska kuwaas oo ilaalo ka hayay mid ka mid ah albaabada laga galo xaruntaasi lagu ciibaadeystay ee lahaayeen suufiyada Pakistan ku-xigeenka kormeeraha guud ee howlgallada Lahore ninka lagu magacaabo Ashqaaf Axmed Khan waxa uu sheegay in dadka geeriyooday ama qaraxaasi ku geeriyooday ay ugu yaraan 3 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada ammaanka ay ku jireen sidoo kalena ay dad rayid ah qayb ka ahaayeen dhinaca kale afayeenka kooxda xisbul axraar ee gacansaarka la leh maleeshiyada taalibaanta Pakistan cabdicasiis yuusuf zaaye waxa uu sheegay in ay ka dambeeyeen qaraxaasi isagoona sheegay in ay la bartilmaameedsadeen askar ku sugnayd goobtaasi wararka kale laga soo gaarayo isla dalka Pakistan ayaa waxay sheegayaan in awoodeedii kristaanka ahayd ee horay iyadu aflagaadada ugu geysatay islaamka in loo dhoofiyey waddanka Canada haweeneydaasi oo lagu magacaabo Asiya Bibi ayaa waxa ay 8 sannadood iyadu ku soo qaadatay xabsiga kadib markii dil lagu xukumay balse sanadkii hore ayaa cafis loo fidiyay afayeenka haweeneydaasi oo isagana lagu magacaabo Saifullo Mamuuka ayaa waxa uu sheegay in isagoo la hadlayay wargeyska la yiraahdo The Guardian ee ka soo baxa London in haweeneydaasi ay gaartay dalka Canada lana midowday qoyskeeda.